kulamo ka tirsan horyaalka dalka ingiriiska ee premier league ayaa maanta la ciyaari doonaa si gaar ah waxaa loo fiirin doonaa natiijada ka imaan doonta kulanka southampton iyo man city maadaama kooxda uu hogaamiyo tobabare joseph pep guardiola ay doonayso inay ku laabato hogaanka horyaalka kadib bareejadii liverpool iyo kooxda kubadda cagta arsenal southampton oo xaalad adag ku jirta ayaan loo arkin in itixaad stadium ay ku joojin karaan kooxda kubadda cagta ee man city balse wax walba laga filan karaa natiijooyinka kulamada horyaalka iyo kooxaha ka dhisan horyaalkaasi sidaas darteed tobabare joseph pep guardiola wuxuu doonayaa isagoo adeegsanaya ciyaartoydiisii muhiimka ah inuu waqti horeba ka tallaabo kooxda kubadda cagta ee southampton city waxaa ka dhaabacan kevin de bruyne oo muddo bil ku dhawaad garoomada ka maqnaan doono si lamida waxaa ka maqan ciyaaryahan otamendi oo maalmahan laga doorbiday ay marek laborte bandhigooda aad u fiican yahay keliya saddex gool ayaa laga dhaliyay 72 gool ay dhaliyeen horyaalka ingiriiska ee premier leaga waxayna ka mid yihiin kooxaha aan laga badin weli horyaalka marka la fiiriyo saddexda kooxood ee horyaalka aan laga badin ee chelsea liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee manchester city dhanka kale kooxda kubadda cagta ee chelsea waxay la ciyaari doontaa crystal palace waa kulan muhiima oo maanta ka dhici doona garoonka stamford bridge ee galbeedka london chelsea kubad sameeyaheeda eden hazard ayaa kulankan shaki weyn la gelinaya lama oga se mauricio sarri wuxuu sheegay hazard inuu diyaar yahay ayna rajeynayaan in kulanka maanta ay helaan kubad sameeyaha xulka biljamka ayaa dhaawacmay kulankii manchester united iyo chelsea ee bareejada 2-2 ku dhammaaday labadii kulan ee ugu dambeysay chelsea ciyaartayna waa uu seegay waxaase la rajeynayaa maanta ciyaarta fiidka soo geli doonta in hazard la helo waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan xiddigan oo ay kooxda kubadda cagta ee chelsea ay hesho la-aantiina heerka hadda ay joogaan ma soo gaari laheen marka la fiiriyo inuu yahay goolaliyaha ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee blues iyo horyaalka premier leaga maadaama uu 7 gool dhaliyay chelsea waxay wajahaysaa koox adag oo ay wax badan xifaaltamaan kana dhisan london waana crystal palace lama ogo waxay kala kulmi doonaan palace oo la ogaa inay arsenal joojisay toddobaadkii lasoo dhaafay waad ku maasantahay daawashada warbixintan fadlan subscribe saar janaalkeena si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta like saar muuqaalkan sheer garay oo la wadaag asxaabtaada soona saadaali kulamadan qaybta hoose ee commentiga iyo waxay ku dhammaan karaan mahadsanid